ciidamadii way isla fogaadeen oo xogay dagaalkii horey buu sii socday insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda ila qaawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyay oo aaga maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Soomaaliland markii hore joogeen sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aaga tuulo Sabakaab iyo Dhawansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay markii waxa garabkayga taagan Colonel Bixin oo kamid ah saraakiisha ciidamada xaqdirka SSC bal Colonel saaka dagaal ba ka dhacay magaalada Laascaanood dhowr jirjo dagaalkaas ka dhacay bal guulahaad ka gaadheen iyo goobaha hadda kala joogtaan maxaad naga warbixin kareysaa bismillaahir rahmaanir rahiim aad baa mahadsantahay wari maxaad bilay runtii saaka waxa dhacay dagaal dhowr jeer ah oo nimanka daalminta ay ku soo duulay deegaankayaga aanu la galay dagaalka guul baan ku joognay ilaa haddana wuu sii soconayaa hadda waxaan ku sugannahay furimaha hore ee aaga galbeed ciidamadii way isla fogaadeen oo xogay dagaalkii horey buu sii socday insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda ila qaawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyay oo aaga maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Soomaaliland markii hore joogeen sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aaga tuulo Sabakaab iyo Dhawansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay dhaawacii iyo meedkii bay kaga qarareen waxa taa qaadan kari waayeen dhamaanta waa dagaal taariikhi ah oo lagu guuleystay baan labanka la galay insha Allah inta yar hadhayna waa sii raacin doonaa ciidamada xaqdirirka ah ee dhalinyarada u soo dhabar adeegay in ay wadankooda iyo deegaankooda difaacadaan ee halkaa u furfadhiyay oo u taagtaagan waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan waad mahadsantahay ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid fadlan raac tilmaamaha soo socda garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank